waxaa saaka ka digay garoonka diyaaradaha ee ceelasha shidaalka ee Jeexdin wafdi ballaadhan oo isugu jira heer federaal iyo heer deegaan. Mas-uuliyiintaasi wafdiga goobta ku tagtay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, wasiirka macdanta iyo shidaalka. Sidoo kale waxaa isaguna wafdiga ku ehelinayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira heer federaal iyo heer deegaan. Halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka Qoraxay. Intaasi kadib, wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa ku wareejisay xukuumadda deegaanka Soomaalida lacag dhan 113 milyan oo bir, taasi oo loogu talagalay horumarinta bulshada ku nool nawaaxiga ceelasha shidaalka ee Jeexdin ee gobolka Qoraxay, gaar ahaan dhinacyada biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale waxyaabaha aas-aasiga ee la midka ah. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka Laanta Afka Soomaaliga CBA.